وزير يحيى لبنان كترسن دولة الصومالية قدوميها قبل كبنادر احنا دقة مجالد مدشو كسمها تليها عيدا كبوليس كصومالية سراكيش هذا أمنية هي قدوميها دقموي قبل كبنادر أي أقل كدولة الصي حمر كوي شيء كل نور سعود قاتي واللوجه اللي أمنية عاصمة دا يسدي لودر درجين لها كل كان يا أنتو سعودي وحقد لوجو أمانية دلالة دا إذا ماذا أمنية وجران سوقي دا أمنية يبد بعد أنت شعبك يجو كهر تجي فرال أرجح سنمو sidoo kale masuuliyiintan iyo saraakiisha goobta ku sugnayd ayaa ugu mahadceliyay shacabka sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyeen ciidamada nabadgelyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Umar Usmaan injineeriiso waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xoog saaray bilihii la soo dhaafay arimaha amniga muddo 4 bilood ee maamulka gobolka aan joognayna anaga waxaan diirada saarnay sugidda amniga caasimadda si istaraatiijiyada oo ka duwan siyaabihii hore waxaan garowsanay ahmiyadda bulshada inay kaalin ka qaataan amniga sugidiisa waxaan sameeyay xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn dhab ah hay'adaha amniga oo aan aad iyo aad uga mahadcelinayo oo ilaa heer gobol heer degmo ilaa iyo heer wax aan gaarsiinay sidoo kale waxaan dhaqan gelinay barnaamijkii daraasaynta oo sahlay isagana in bulshada iyo maamulada degmooyinka isku xirmaan intaas marnaba waxaan la iloobi karin doorka hoggaamineed ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ahmiyad gaar ah siiyey sugidda amniga sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa golaha wasiirada oo ayagana dareemay in ay rabaan inay kaalin ka qaataan sugidda amniga oo aysan wasaaradooda keliya ku ekaanin oo ay shacabka dhexgalaan bacdama dowladda shacabka tahay maamulkii gobolkan shacabka yahay in shacabka lala qaybsado sugidda amniga Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho